kusoo dhawaada main public news connect akhbaaraadkii raadiyaha main public ka baxay isbuucii la soo dhaafay. Awdaal kusoo dhawaada main public news connect anigoo cabdi iftiin ah ayaa barnaamijkani idin dahinaya. Isbuucani waxaan kaa codsanaynaa inaad sahanka hoos ku xusan aad buuxiso si aanu kugu soo gudbino warar hufan oo lagu kalsoon yahay. Haddaba waa November 19-keeda, waana maalinnimo Jimco ah. Qodobada ugu waaweyn barnaamijka isbuucani aan idinku hayo waxaa ka mid ah, sida caadiga ah isbuucani CDC-da gobolkani Maine ayaa soo sheegtay tiro dheeri ah oo la xiriirta caabuqa COVID-19-ka, tiradaasi oo gaaraysa 1042, waana tiradii ugu sarreysay ayaa la leeyahay tan iyo tirooyinkii la xiriira markii lala barbardhigo tirooyinkii kale ee isbuuclaha ahaa. Hase yeeshee, wax dhimasho ah gobolka ma uusan soo sheegin isla isbuucani, laakiin 275 qofood ayaa isbitaalada kala duwan ee gobolkani Maine loo dhigay arrimo la xiriira caabuqa COVID-19-ka. Weliba tiradani ayaa ah tii ugu sarreysay tan iyo markii uu bilowday caabuqa sanadii la soo dhaafay. Haddaan u gudbo qodobka kale, magaalada Portland ayaa la ciriciraysaa tiro magangelya doon ah, iyadoo weliba iminka magaalada heshiis la gashay dad ayagu dhul ku leh deegaanka Old Orchard Beach si dadka magangelya doonka ah halkaasi loogu guuriyo. Magaalada ugu weyn ee gobolkani Maine oo weliba ah Portland ayaa iyadu wajahaysa dhibaatooyin guryo la'aan ah, taasoo weliba ku qasabtay in dadka ayagu magangelya doonka ah si ku meel gaar ah loo dejiyo hoteelada kala duwan ee ku yaala isla magaalada gudaheeda. Haddaba magaalada ayaa sheegtay in 20 qoys ay iminka ka guureen hoteelada dhowrkii isbuuc ee la soo dhaafay, iyagoo weliba dadkaasi deegaan ka dhigtay guryenta cusub ee iminka laga furay aaga ama deegaanka Old Orchard Beach. Dadka reer Suudaan ayaa sheegay inay isku dayayaan inay la xiriiraan qoysaskooda oo ayagu ku sugan dalka Suudaan, iyadoo weliba halkaasi uu dhowaan ka dhacay afgembi military. Waxaa militariga ay ayagu awoodda la wareegeen dhammaadkii bishii Oktoobar aynu kasoo gudubnay, ayagoo weliba jaray dhammaan qadka la iska arko ama lagu wada xiriiro ee internetka. Qaar ka mid ah dadka reer Suudaan ee ku nool Maine ayaa iyagu la xiriiray ama xiriir la sameeyey qaar ka mid ah dadkooda ee ku sugan dalkaasi Suudaan, iyadoo weliba inta badan dadka kale aysan wax xiriir ah la sameynin dadkooda. Arrimahaas oo weliba sii cakiriyay iyadoo militarigu uu joojiyey in dadku ay ku wada xiriiraan qadka. Haddaba qaar ka mid ah bulshadaasi reer Suudaan ayaa ka codsaday dowladda Mareykanka iyo sidoo kale guud ahaanba beesha caalamka in cadaadis weyn ay saaraan ay saraakiisha military si loo soo afjaro arrimahani militariga uu sameeyey ee ah afgembiga. Haddaan u gudbo qodobka kale, xafiiska dib u dejinta qaxootiga ee gobolkani Maine ayaa gacansaar la sameeyey hay-adda iyadoo loo yaqaano Chance to Advance, iyagoo weliba heshiiskaasi uu ahaa in deeq waxbarasho la siiyo ayagu ardayda qaxootiga ah oo weliba raba qaarkood inay dugsiyada sare wax ka bartaan. Ardayda kuwaasoo ayagu wax ka baran doona dugsiyada sare ee Portland ayaa helay qofkiiba ilaa $1,000 si ay ugu sii horumariyaan waxbarashadooda heerka sare. Haddaba deeqdan waxbarasho ayaa lagu soo bandhigay isla bandhigii 4-aad ee dabaaldega melanka gobolkani Maine. Haddaba sanadkan qodobka ugu weyn ee ay ka hadlayeen dabaaldegani ayaa ahaa jinsiyada, iyadoo weliba dadka hadalka jeediyey ay ka sheekeeyeen arrimo la xiriira jinsiga, dhaqanka, iyo sidoo kale arrimaha la xiriira dibadda iyo waxyaabo kale. Halkani waa Maine Public News Connect anagoo ah cabdi iftiin, barnaamijkan waan idiin sii daadihinayey. Waxaan kaa codsanaynaa inaad barnaamijkan sii qaybiso adigoo ka heli kara YouTube, Facebook, iyo sidoo kale barta mainepublic.org. Weli waxaad iska diiwaangelin kartaa warqadda isbuuclaha ah oo emailkaada kugu soo dhacaysa, adigoo weliba heli doona muuqaalo la xiriira arrimaha ka dhacaya gobolkani Maine.
hadaba way inagaintaas tan iyo isbuuc dambe intaan dib u kulmi doono waa anigoo cabdi iftiin oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Main Public News Connect waxaa surageliyey taageerada ay bixiyaan shakhsiyaad iyo sidoo kale aas-aasayaal ayagu ku kala sugan dhammaan dacallada gobolkani Maine iyo weliba Seaport Credit Union iyo Avesta Housing. Waa laba urur oo ay ayagu ka go'an tahay inay isbeddel ka dhex sameeyaan gobolka Maine gudihiisa. Seaport Credit Union waxay ku hayaan hab cusub oo xalraads u ah arrimaha la xiriira bangiga iyo taageere ay u hayaan bulshooyinka kala duwan ee gobolka Maine. Si aad wax badan uga ogaato, booqo seaportcu.org. Waa ay ku mahadsan yihiin bulshooyinka cajiibka ah ee kala duwan taageerada ay u hayaan barnaamijkan. Maine Public waxay ku faraxsan tahay in sidoo kale ay iskaashi la sameyso Amjambo Africa, warsidaha rasmiga ah ee gacansaarka la leh Maine Public News Connect.